السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال دمانتين با مeel kasta joogtaan soo dhawaada. YouTube-ka adiga daawanayo hala dhaafin like-ta, subscribe iyo share la sii wadaag asxaabtaada. qodobka labaad waad ogtiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni khudbadiisii caawa waa la wada socotaan siduu u hadlayayna waa wada ogtihiin haba yaraatee wax uu ka hadlayay ma jirto aan ahayn inuu ummadda Soomaaliyeed kala dilo oo uu kala fogeeyo. inta ka bacdi horta wuxuu ka soo hadlay waxyaabo badan ka soo hadlay wixii wuxuu kana hadlay calooshiisa iyo uurkiisa ku jiray buu ka hadlay waxaan raali gelin ka bixinaya oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan leeyahay laga raali noqdo oo anoo ah musharaxa da'du ay ka reebtay musharaxnimada doorashada soo socota ee Soomaaliya anoo ah waxaan inii sheegayaa in marka koowaad aan ka raali gelinayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan hadalkii Deni iyo khudbadii Deni caawa u jeediyay taasi waa ta kale aan ka hadlayo waxa weeye oo aan kana raali gelinayo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baata dadkuna mucaarad iyo muxaafid wax kasta way leeyihiin waxaan ognahay wixii ka dhacay shalayto Muqdisho oo ay mucaarad ku sameeyay waan ognahay talaabo adag baan ka qaaday kagana hortagtay khudbadda Siciid waxaan leeyahay Siciid khudbadu jeediyay iyo maagista uu ku maagay xaal qaado waanu ka raali gelin waanu ka raali gelin mudane madaxweyne adiga iyo wasiiradaada iyo ra'iisul wasaaraha iyo shacabkaagaba waanu ka raali gelinaynaa khudbadda uu jeediyay Siciid Cabdullaahi Deni. inta ka bacdi waxaan u sheegayaa Puntland mid baan leeyahay shacabka Puntland mid baan leeyahay waxaan leeyahay warday madaxweynaha Deni wada aragtaan hadaladiisana wada aragtaan damiir iyo uu isku yeelo ya wixii Soomaalinimada kala dilaya oo kala fogeynaya ka dhidhi oo ka hadlo ka mudaharaad degdega halaga bilaabo ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo haddii la idmo saasan shacabka Puntland aan faraya. ta kale waxaan la yaabanahay dadka xildhibaanada uu soo xulayo Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanada uu soo xulayo dadka ka soo jeedaan ya baan la yaabana sababtoo ah walba Siciid Cabdullaahi Deni oo saa u hadlaya ya baa xildhibaanadiina soo xulaya siba beesha dhulbahante waxaan leeyahay wax garadka beesha dhulbahante xildhibaanada inay matali doona Soomaaliya saad u soo xulan lahaydeen oo haddii Ilaahay inii roon yahay wax garadkiina iyo cuqaashiina iyo garaadadiina u soo xuli lahaayeen filankan qabta Siciid soo xulay soo xuli Siciid wuxuu soo xulo iisan jirin Siciid Cabdullaahi Deni waa dawladda ka soo hadlaya isagoo dad dhan mas'uulka oo dawlad dhan mas'uulka oo shacab dhan oo Puntland mas'uulka oday iyo islaan iyo wiil iyo nin garbood iyo qof kasta isagoo mas'uulka madaxweyne Puntland buu soo hadlaya waxaan leeyahay reer Puntland arinta ka soo saara projectkeedii iyo xalmarintii aad si lahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan ila madaxweynaha waxa flagaadiyay halaga soo aadna ugu salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan page-ka hala follow gareeyo like hala saaro hala share gareeyo aad baan islaamaya dhammaan ummadda islaamka insha Allah waxaan rajayn doonaa Soomaalinimo iyo dad Soomaalinimadu ka dhacsan tahay oo ku dhimanaya inaanu helno insha Allah billahi karim
wixii shisheeye dabada uu ka soo wadana ilaahay naga qabto ummadda soomaaliya ilahay subxana watacala waxaan weydiinaynaa in ilaahay subxaanahu watacaala uu isku soo hadeeyo beerkooda bacad isku mariyo siciid cabdulaahi danina ilaahay ha soo hadeeyo waa nin soomaaliyeed ilaahay ha soo hadeeyo hadalkaana ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay xaal iyo brojiis baan ka bixiyey anoo ah siyaasiga da-da yar aad bayn islaamaya dhammaantii shacabkayga iyo